salaamu llaahi calaykum mid laha antiinbay khiyaarta ahwoodo nagala xidhiidhay meel kasta oo aada dunida ka joogtaan waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada waxaana daawadayaal barnaamijkanoo xiise badan aan ku soo qaadi doonaa hadduu rabbi idmo hay-adda nisaa oo bilowday dhegaysaga saraakiisha ugu sarsaraysa kooxda al-shabaab kadib markii ay heshay qalabka wax lagu dhegaysto kaasi oo laga keenay dalka masar waxaana maalintii shalay habarkhadiijo goobteeda lagu dhagaystay sarkaalkii ugu horreeyey oo ah cali dheere oo la hadlahayo saraakiil kale oo ka tirsan kooxaha al-shabaab waxaa kaloon daab wadayaal barnaamijkeenna aan diiradda ku saari doonaa mahadkaratay oo la goostay ilaa iyo afar boqol oo kamid ah dagaalyahanada kooxda al-shabaab isagoo oo bilaabay inuu gorgortan la galo dowladda uu hogaaminaya madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaa kaloon daawadayaal barnaamijkeenaan diradda ku saari doonaa xisbigii laoran jiray nabad iyo nolol oo ka diga roganaya magacii nabad iyo nolol iyago oo sheegay inay bilaabayaan ama ay ku dhawaaqi doonaan xisbi kulmiyo guud ahaanba ummadda soomaaliyeed وعن ماشا كم مغنين دقال حوغان وكاد عي قبل كيران ودح مري كوحا مع وسلي دي كوحدة الشباب كاسيو لوغو قولستي كوحدة الشباب لغانا قبصدي ديگان نهور لي او سنا قبل كيران قدو بدا سيو كوة كلوحي سبودان ايان البرنامج كنان كو دا ديگ دونا وحنا برنامج كدياروا صاحب كي وانت وينتبودان الى فلانقية غوني fargado horta waa mahadsan tahay haddaan ku hormarno e n orta soomaaliya wax badanay raadineysay qalabka lagu dhegeysto ururka al-shabaab maantana waxay heshay qalabkii lagu dhageysan lahaa ururka al-shabaab taas oo ah nqalab casri ah oo dowlada israaiil ay soo dhiibtay masar siisay masarna qeyb ka mid a ee soomaaliya siisay ku wareejisay kadibna magaalada muqdisho la keenay laguna xiray xarunta habar qadiijo taasoo lagu dhegeysanaya ururka al-shabaab iyo dadka xildhibaanada iyo wasiirada xiriirka lale al-shabaab شلو وحالة دقيستي شيء عالم حمود راجي شيء على دري نكلوا يقانو إن شاء الله كنا نحسو جا إن عيد ماذا إنه تلفون كيس دارتو تلفون كنا وداروا مرقلب جاب كي أيو تلفون كيس داري ضد سرائيل الشباب كم بدأ عيون الله وأنا اللي دقيستي سيد الربين وحوي وحكومة قانون ما دام إن نكلير هذا شيء إن أيو الربين وحبا نسي دقيستان هذانا الربين إنه دقيان واسور قلويسو مركل وحيركوا هلا تلفونك ودمي شبابك مركل وحسوا ميان تلفونك مركل وحيركوا هلا way damiyaan inta badan waa wa iiiaan marainta badan waay ku xidhiiran aalada internetka maadaama marata ishag aan la ogolayn in telefon laska hatoo laga dun ao dhibaat ara bada lomara ala dibaa fara badadheera aoogaara marka ma oga saga inla dhegeytay laakin mar walba wa taadiraa shabaab mara calidheere wusceeb meel dhw aaameesgdhiba bada o g warer bada adoulaldheerkeenay marka qalabkaas <muchimus> nisa way heshay gacanta ku dhigtay waxaana maamulaya hadda maaay niman saraakiil a oo katirsan nisa iyo nima saraalo katirsandowlada masr hadda saraakiish waxaa loo tababaraya siday u dhageysan lahaayeen marka masaridu maadaama carab yihiin waxay ufasaxeen codka ayy ufureen ciidamada soomaalida ayaana dhageysanay nisa kuwaas dhageysanay qalabka sidaa wax dhexmarayaan iyo meesh jooga calaamad bixinaya ninkan ceelbur jooga baledweyn jooga jigjig jooga aaamad biinysbaash markaaldheeceebur meel toban kilomitr ujirto injoogaasheegalay marka ibakujira dii mar las dhegeyaayn adagtaaysuraaimarka maalmahasoo soda waaa la dhegeya doona ragga habaaba irira laleh io ragga ashurahoosga ari dhamatowdegaobma og badasoob waa somaalanoon markaan dadka ugu horeeyo aga waaay waa kami noon doo caalama sirdoonada goniyowso lama dhihi karo arintan waxa ay soo bandhigi doonaan saraakiil fara badan iyo maxaan kudhaa xubno kale o ka tirsan golaha shacabka soomaaliyeed oo xuriir lalahaa <laughs> kooxda al-shabaab lakin hadda ka hor inkiri jiray insma fuduanso in magaraay soo bandhigaan oog fara badanoo ku saabsan arimaaa ha rgdad badana gacanta lagu dhigi doonaa oo mnaha dawlada ka tirsan ama xildhibaanaha ama wasiiraa ama saraakiil cidam dowla katirsan kuwaasoo shki laga abay akin hadda ay soo bii doonto saki laga qabay inuu banaanka yimaado maadaama la dhegeysan doono xiriirka ay la sameeyeen talefonadana la ogaan doono xildhiban walba laga hakiya in connectionkaasa lagu sameynaa wa waa iska fududa sheekada numbarkaada la geynaa waa la dhageysanaa waxa aa la xiriirtaana la ogaanaya marka taas ayaa macnaha culeys keeni karto waxaana la leeyahay n isheg maalmaha soo socdo rag fara badanaa banaanka lasoo dhigi doona arrintood goniyow haddii dhanka kale aan ka fiirino gobolka hiiraan waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo kooxda al-shabaab deegaana ay ka talinayaan looga qabsaday bal arrintaasi ku soco orta gobolka hiiraan inta badan shabaabka waa laga saaray degaano yaryar oo meelo tuulooy weliba tuulo lagu magacaabo burweyn ayaa ururka alshabab a isku aruursadeen halkina waaa weerar kqaadank lay nimana masleda ayagolasocon ciidamada kalesomaaliyeed marka weerar kuqaade a-shabaab weerar gaadmaa lagu siiy meeh waa laga say marka sheekaa wa iska fududaay habaab ada wa laska bursa meel walba laga helo habaabwaa dhulka lala jaraya sida hore ahaa jireen ma aha marka shabaab waxaa umalaynaa maadaama mcuslidu iska weerarayso inay jilceen oo niman jilacsan ay yihiin marka wax dhib ah ma lahan shabaabka maalmaha soo socdo waxaana la arki doonaa ayago isoo dhiibayo hadda waaa la sheegaa in dhowr boqolo shabaab ah oo shabaabka u badnaa ina isoo dhiibaan ay rabaan maadaama laga go-doomiyey meelo badan a ka dagaalami jireen oo xaaladuna sidii hore aysan ahayn waxaalaleeyaa hadda shabaabk waay samaynayaan degaano mna qaybqaybinta isku aruursadaan waay raba i dowlada federaalk somalia isku dhiibaan maadaama jubbooyinka iyo lakale xiray gobolka iiran iyy galgududa dhinac kala xiray waxay go-aansadeen in mnaa halmar aursasdhiibaan saraakiisabaab lk saas ma ogolo laakiin ciidamada doonay ina isdhiibaan maadaama ay kala go-een sahdiina ka go-day dhaqaaliina ka goay daawadina ka goday waxay go-aansadeen ina shabaab dowla isku dhiibaan wada hadalna dowlada ay la galaan marka ragga saraakiisha sarsare bis ayaa is adkeynayo inkastoo qaarkood ogosha in dowlada lala hadlo arinta yaa marka hogaaminaya <laughs> oo inta badan hogaaminaya wadahadalkan la sheegay oo bilaabmay mahadkareime mooyaaneya kaloola sod horta nw nin walba goonidiis usocda shabaabka ayaa kala dhuumanay waay u kala dhuumanayan waxay rabaan nin walba inu asaga s db rabaa marka nin walba ninka kaleo ka baqaya waxaa laga yaaba marka in rag la ogaado ina sdb rabaan in markaas weerar qaac lagu siiy shabaabku ay dhameeyaan taasaa marka laga baqaya

ayaa la doonayaa in looga dhawaaqo xisbi cusub oo midaynaya sida ay sheegeen guud ahaanba umada soomaaliyeed ama siyaasiyiin farabadanoo wejiyadoodu aan ku cusbeyn umada soomaaliyee inay hogaanka noqdaan hadaba arintan waxaa mar labaad falanqeyn doona saaiibagoni orta ibigii hore nabadinolo mudo shan sana baaoaeibigamuo ayagsoo ana marka nabowaa ujibda farabaanji daka ada qy kami dadi nabano bubu watighaamaraag wl oo dowladana qaar kasoo horjeedo qaarna dowladi hore saaiib laahaa ayaa mn qaarna dowlada cusub ku bir weliku jiro marka magacaa maadaama dad badan ay ku jiraan oo xasan cali kheyre oo nabai nool aha hadana xisbi kala samaystayin magaca guud dadka ka dheeeyy meesha laga saaro oo ay fahd yaasiin iyo ninkiil maa cabdila farmaajo ay samaystaan magac cusub ayaga ugoonia sanadka cusubna lakoosaa janary bisa janarbilageeda ina ku dhawaaqaan markaasna qofka ayaga a rabaan xisbiga ay soo geliyaan qofkasi rabina banaanka joogo qofkii raba magac nabanool hora

wii xisbigaas iyo taladiisiy go-aanadiis ahna ayaga la weydiiyo fahdy waxay isku fahmaya maa bdillahi farmaajo farmaajo waa musharax madaxweyne fahad yaasin laakin mushara madaxweyne ma ah isaga dowladda wax ka rabaa milkiilaha dowlada inuu noqdo ama hadhow nisa madax looga dhigo ama lataliya madaxtooya gaaia maxtooyad wi lag dhigoba asagu intaasku qanacsanyah inuu dowlada maamulo ay rabaa kor ka maamulo lakin madaxweyne uma sharaxno marka mahad balk fahd yasin iyo ma cbd llahi farmaajo saas ay isku fahmayaan xisbigooda marka waxay rabaan dadka kaleo kula jijiro iyo mahda guuleed iyo maxa lada dadka al guruubyada ka tirsanaa caliira cali iyo oday iyo waxyaabihii barnaamishyada kuwada jiro rag odhanaad nabadii nool ahaa in la xaaqo oo xisbigaan nadiif oo noqdo qof alle qofka ayaga ay rabaan ay kusoo daraan qofkaasa rabina banaanka a ka dhigaan marka nabadii nool waa laga tegi doonaa xisbi cusub ayna kudhawaaqi doona farmaajo ifaadyaasin bishaan inta ka dhiman ayaan sugi doona january markii la gaaro sanadka cusub labada kun sdex iy labaatanka iyo xisbi cusub maxaaabdilla farmaajo ifadyasin kumidaysaya sugi doonaa dhanka kale waxaa jiray in dhowaan shir ka dhacay magaalada adisababa goniyow oo la sheegay in madaxweynaha siciid cabdullaahi deni iyo saraakiil sarsare oo nabad iyo nolol ahaan jiray halkaa wada hadal uga bilaabmay marka iyada arrintaasi maxay u muuqataa inay xulafo balaan raadinayaan sooo ma muuqato ha siciid cabdillaahi deni horta maxamd abdullahi faramaajo muddo is haayeen marka maadaama dadka markay muddo isqabtaan marka dambe inay horta ka heshiyaan hadda siciid dani waa madaxweynaha puntland weli wakhtigaana u dhiman maxaa abd llahi farmaajona waqtigiisii wo dhamaaday marka n wixii mad madoobe e intii xililka lahaya laes dhihi jiray iyo eedeymiyii faraha badnaa in kastoo maxaa cabd llaahi farmaajo lagu amaano inuusan waxa ficliin ao usameeya mogiye inuusan idaacadd inta fariisto oosan qofna ka eedayn oo qof soo weeraray ama wax ka sheegay u jawaabin laakiin ficlihinao ugu jawaaba n wuxuu isku dayaa in qaab macnaha n ficil ah inuu uga jawaabo

aso kale moogtahay markay a barnaamij nin madaxweyne aa tahay ma ku fiicno waxyaaba qar inaad ku hadaaqdo waxa wax ha dhow taarikhda ku geli doono waxyaaba a adiga iyo qof idindhex maray ama madaxweyne a ama dawlad kale ha ahadee inaa saxaafadda usoo bandhigto wax ceeb ah marka siciidani layaab ma lahan nin oo iska ganacsado oo ahaa waxna kamau aqooni siyaasadda hal mar oo siyasadda iskasoo dhexgalay

Thank you.